Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asxaabta, aad baan idin salaamayaa. Waxaan maanta jeclaystay inaan nila wadaago mawduuc yar oo muhiima. Mawduucaasi waxa weeyaan, waxaa lagu magacaabaa emotional controlling. Waa sida loo xakameeyo dareenka. Waa dareen xakameyn weeyi. Dareen xakameyn, haddii aad maqasho, waa waxa aad dareemayso. Waa waxa aad dareemaysa naf ahaan oo aad xakamayso ama aad maarayso. Okay. Waxaa la yidhaahdaa waxaad jaalanji garayso oo aad kontrooshaay. Waxa ugu muhiimsan baa la yidhaahdaa naftaada. Waxaa la yidhaahdaa inta cid kaleba aanad jaalanji garayn ee aad jabiso inaad adigu naftaada maamusho oo aad kontrooshaay waa mid muhiim ah diiniyana. Okay. Qofna naftiisa ayaa hogaamisa dareenkiisa iyo waxa uu dareemayo iyo shahwaadkiisa ayuu raacaa, halka qofna uu naftiisa ka adkaado ee waxa weeyaan uu la jihaado. Wax lala jihaadana waxa ugu muhiimsan waa naftaada leedahay, waayo haddii kale way kula tegaysaa dad baa ku qaadaya. Marka mawduucani waa mawduuc psychology-a. Ereygan emotion haddii aad maqasho aan qeexne, ereyga emotion waa dareen horta. Waa wax aad dareemayso weeyi. Emotionkaasi wuxuu noqon karaa walaalayaal, cadhadu waa emotion, farxadduna waa emotion, murugaduna waa emotion. Horta saddexdaasaa ugu muhiimsan. Intaasi sidii aad waxa weeyaan aad marka aad intaaba dareemayso sidii aad ula dhaqmi lahayd dareenka noocaasa ayaa waxa weeye insha Allah aan rajaynaynaa in waxa weeyaan inaanu ka hadalno aan wax ka baranno. Cilmigan emotional controlling, ereyga emotional control horta waa erey psychological ah, waa erey psychology ah oo waxay ka qoreen culimada waxa weeye nafta baratay, nafta bini'aadamka iyo dabeecadahooga iyo dareenkooga wax ka hadla. Marka dareen waxa weeyaan ereygu erey meelaha aan ka soo qaadanay maaha, laakiin waa erey cilmiyana weeyaan oo marka knowledge. Haddaba waxaan iyadana aan soo barbar dhigaynaa oo aanu soo qaadanaynaa hal qiso uu nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabi dhex martay oo ka hadlaysa markaa dareenka. Waayahay haddaba cadhada aad dareemaysaa, tusaale ahaan waxbaa ku dhacay, cadhadan ka bilaabaynaa. Marka aad cadhooto waxaad samaysaa waxyaaba badan, filcelin baad samaysaa, soo maa adigaagani daawanaya. Waxaad samaysaa maxay? Filcelin baad samaysaa. Waxaa dhici karta marka aad cadhooto inaad dagaalanto, waxaa dhici karta inaad caytanto, waxaa dhici karta inaad waxyaabo fara badan iyo ficilo fara badan oo aad u badan inaad samayso kala duwan adigoo markaa filcelin samaynaya. Wixii kaa cadhaysiiyey wuxuu doonaba ha ahaadee filcelin baanu samaynaa, oo waxaanu nahay inagu markaa dad bini'aadan oo waxa weeye caadifiya, oo inagu xawayaanka la mid ma nihin. Xawayaankuba wax u dareemaa, laakiin inagu bini'aadan baanu ahaa caadifada inagu badan. Markaaba naftu waxay ku odhanaysaa jawaab, markaaba naftu waxay ku odhanaysaa caytan, markaaba naftu waxay ku odhanaysaa dagaalan, martaaba waxay ku odhanaysaa qofkan dhibaato u geyso. Sidoo ugu dhaqsaha badan laad markaa filcelin samaynaysaa, taasina dhib bay keenaysaa, adigana dhibaato ayay kuu keenaysaa, ciddii aad filcelinta ku samaysayna dhibaato ay u keenaysaa. Marka labada dhanba waa dhibteeday leedahay. Marka waxa weeyaan caradu markaa waxbay baabiisaa. Waayahay haddaba waxaa la yidhaahdaa waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam in asxaabi ayaa wuxuu yimid nabiga, wuxuu ku yidhi nabi Allah wuu dardaaran, wuxuu ku yidhi okay ma ku dardaarmaha, ha cadhoonin buu yidhi. Wuu ku celiyey oo dardaaran buu yidhi isagoo aanan ku qanacsanayn, ha cadhoonin buu yidhi. Ii dardaaran buu yidhi, ha cadhoonin buu yidhi. Saddexdaa jeer markii uu ku yidhi ha cadhoonin ayuu halkaa kaga hadhay, markaa asxaabigu wuu kaga hadhay. Macnaha cadhadu waxa ay baabi'isaa waxyaabo badan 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 bay kaa qariibtaa, ood waayeysaa ood kaa luminaysaa, macnaha aad waxa weeyaan aad ku sii jiraysaa markaa. Waayo mar walba waxa weeye nafta waxa ku lamaan shaydaan baa ku lamaan, shaydaankuna dareenka dadka iyo emotionska aan dareenno uu ka faa'iidaystaa, oo wuxuu ku odhanayaa markaaba dhaqso, sida ugu dhaqsaha badan lagu jawaab. Adigoo aanan markiiba aanan jawaabin baad haddana waxa aad ka cadhootay aad xallin kartaa, waxna aad ka qaban kartaa adoo degan. Okay, haddaba saddexdii aan ku yara noqonno, saddexdii aan ku noqonno waa farxaddii iyo murugadii iyo waxa weeyaan iyo cadhadii.
اوكي marka aad caraysan tahay horta go'aan ha qaadan falcelinna ha sameeyni marka aad caraysan tahay go'aan aanad mahadin doonin oo aan fiicnayn baad qaadan doontaa haddii intaad caraysan tahay waxa weeyaan aad go'aan qaadato marka aad faraxsan tahayna ha ballan qaadin wax ballan qaadin waad aragtaa qof baa markuu cadhoodo gabigiisu baa daldalmaa waxaasaan ku sameyn doonaa waxaasaan sameyni waxaasaan sameyni waxaasaan sameyni waayo dareenkiisu normal ba maaha waad aragtaa in adigana ku dhacday laga yaabo dad ay ku dhacdeen waxaas inaad aragtayna laga yaabaa macquula marka markaanu faraxsanahay waxyaabo badan baan iska ballan qaadnaa marka waxa loo baahan yahay si aad u kala miirato waqtiga aad faraxsan tahay